حدنا عاوة حكى لي إن صفية تسمو يا فنانة لوض وضو اللي دي لاي هي ايا كهليا دقال كان ميل وصعدو ايميل وقاري دون ما قرناي يا لكن وح قروح بدن ما مالين بمالين تقدم بيسا ويكسو دروسا شي كذا ويكسو دريسا هدا مانت التيك توك وحن كأركاي يا صور ان لبضو دو اسأك جيفان او قبضنا الدرع عادي قبطو نينكنا شاتيجي سي كوليتيجي سي كلر كي بابا وحيرم بقيت كا وحي اوتقان تايقا اما نايكتين كمال لها بابا وحيرم با كاسدقا ونان ميا هدايا تيك توك اركاي يا تيك توك ايا كاركاي شيكا دينا شيكا ويسو دافتي حاليتو مركي عن فيسبوك كبحي كبعدي وحا اركاي نينكي او لوريساناي او اني قبدا وريساناي سمقي عيدا مقرناي تولو gabar magaceedu muxuu ahaa gabar ba wareysanaysay by the way oo dhahaysay waxa la yiri gabadha inaa lacag baada weydiisatay bil kasta inay 2000 ku soo diri jirtay inaad ku tiri 2020 asaguna uu isdifaacayay wuxuu sheegay aniga bar dibana ahay waa la xiray kan waa maqleysan ala kul xal inaa aniga idin faafahiyo ma ahan en sheekadu ugu foosho xumeed markaa ma gabadha inaan saaxiib ahayn mise inaan isqabno aniga iyo gabadha isma aanan qabinin anu meel aan u qaado waa garan waaye anugu meel aan u qaado waa garan waaye ma fahantay ceebay inay ka tahay magaciisi inay ka tahay wax macquul ee markii laga hadlana wuxuu yiri gabadhu waa gabar caana aroosna wax qarsooma ma aha furutaanna wax qarsooma waa run arooska iyo geerida ma qarsoonto arooska iyo geerida ma qarsoonto soomaali haddaana qofka hadduu dhintay hebel waa dhintaa le haddaada xataa muddo ogeyn aakhirku waa maqlaysaa hebel waa dhintaa maqlaysaa ma fahant intuu rabaha soo daaho maybe waxa laga yaabaa hal sano inaada maqlinin qofkiioo 5 sano mootan kabacdi inaa maqashid qofkiioo 10 sano mootan kabacdi inaa maqashid haddaa adduunka uga sii dambaysid marka geeri iyo aroos labadaba ma qarsoomaan hal wax aniga afkiisa waa ka maqlay uu leeyahay dee gabadhu waa gabar caana guurna ma qarsoomo furutaanna ma qarsoomo ani meela u qaadana waa garan waaye taas aniga I don't have innaba ha yaraatee any explanation oo micnaha aan ku micnayn karo ama aan ku sifayn karo ma jirto ma dhihi karo ninkan beenu sheegayaa gabadhanna ma dhihi karo beenu sheegaysaa okay maxaa soo haray marka hadal haddaay markaa hurdo kasoo kacay life lagu jiray gabadha iyo wiilka ay taleefanku wada hadlaayeen wardadiyow intiini soo jeeday ama dhegaysatay walaalayaalow maxaa idinka baxay halkaas maxaa ka fahanteen sheekadaas oo maaragtay taleefanka la isku warsanayeen maxaa ka fahanteen see idinla muuqataa ilaahay waa wax macquula in laga wada hadlee maxay idinla muuqataa ii aamusinine ilaaha idinku dheersho 50 qofaa ku jirtaane waxaa soo qori kartiin soo qora maxay idinla muuqataa aniga waa waa wareere waa isku dhex yaacaye filinkan waa fahmi waaye waxaa fahanteen ifahansiiya haa wareysiga qofkaana ii soo qoray wuxuu yiri wareysiga wuxuu sidaas wariyey sagal wariye sagal mustafe okay waa fahmay waa gabadhii wareysanaysay midkii laga wada hadlaayey micnaha oo sawiradooda inta meesha lasoo saaray taleefanka ay ku wada hadlaayeen safiya iyo wiilkana maxaa ka dareenteen haa maxamed wuxuu yiri maxamed dube wuxuu yiri wiilka mid baa dhaaftay inuu gabadha dhiiqada ka saaro maxamed dubow ilaahay intaa ka baqdid gabadha iyo wiilka midna uu eexan aakhira haddaa gashid yaa qof labadooda dhinaca kuu galaaya ma jirto qof dhinaca kuu galaaya ma jirto mii fahantay keliga ayaa qabrigaaga lagu gelinayaa kafan intii lagugu duuduubo
محمد هدنا وحو سو قري خلط ايي كو دحين ان خلط ايي كو دحين اوكي انيغا شيكدا سيدا ليسكو هايو هداي وحيرون تيك توك ان كهلاين ددا بيسو عايو او بو ادهين قبل عين صايو قبيا لذا كو داي مد ورتو وحا اوغاتان اني ان انا اساقنا اهين غود بيرسينا اهين اما سمرونا اتقانين اما غود بيرسي ساربتينا اتقانين لبدودا با ان انا اهين لبدودنا ان ميديا هان كبرتي او شلي اي مانتي ان برتي ويل كان هوراي انا وا قونين غبدنا الهه ايغا سريه او امقلايا اني غيسن ايغا اهين ان اسيليال يو معركتي اني فنانات لا انكرا يو ايسن ايغا اهين اني فنانين تدا ير انت انت اقان اني دال مروا اقانا اسكلاج وا اقانا هذا عبد الرحمن واقعنا استيحة واقعنا هني يوكي يوم يشان تمد واقعنا نم عدرين واب أولد سكول واقعنا برم واقعنا أنا صفي تسمى ما قانا إله مركا كبقو مدك لعني قا دلن يرادا ير ير هيسي هو دم فولو قري أنا قا واعركتين حتى مركا هبين كا سكا اسكاي هسه علابتي هرا اسك دارتا اسك تورتا مي فهمت ذات هاو اي ام marka safiyo qalada iga qaadan in aan old school abayo heesi horan dhigista marka ma dhigisto dhalinyarada yar yar iga aha xumaan iga ma ahan dadku xileeyeen sey ku garan weeyda waa fanaanada de fanaana dhigisatidii fanaanada kale oo dhigaysanina jirto so kuwan ba qasab isku keen bareen farxiyo kaba yara intay timid علي مقبات حتى واقعنا حقنا يتمت إلهو أفكي قبين كدور نستيح وهل كان لبس دع جيرة يتمت you know فرحي فيسكو وأنا بعد كذا جعل وكوه يستو you know what I mean أنا بعد كذا بكوه يستعد لنا بكوه يا أبا وأبا تيجي يستعبو مين فهمتين مركا إسكلاجنا أتانجا إسلجوجنا أتانجو utanga niki yaqaana yaqaan iskala jiray utanga asleeheen may fantin marka qof walba si aan loo barta laakiin in sofio is not meaning I'm denying you laakiin runtu wallahi ma ku aqaana laakiin hadda barasho wanaagsan abaayo meeshan laga wad wadaan ka bartay hadda ii koow ii barasho wanaagsan naaya astur naag uu leh uu guur nin ayaa astura naag uu leh oo uu guursay oo saas ku astura maxamed dubow sheekadan waxa ka wadid ma aqaanayni yahay dhageysu gabadhan ma u gaari rabtaa mise daacad bay ka taa sheekadu niyo sawirka farmaajana waa soo saarta waa kula yaabanahay ninka oo MB-gana magaciisu waa soo qaadatay ninka oo MB-ga oo dawladda Soomaaliya ku jira wasiirka warfaafinta magaciisana waa soo qaadatay sawirka farmaajana waa soo saartay soo marka waa beenta Soomaan waxna aniga hadda igu la hadlaysta ala kul hal anigu sheekada waa ka wareeray wiilkan wuxuu yiri inuu gubeed baa helay gabadha xirsi xaarti swojin okay walaal bilaa waayabana wax lacag laga sameeyo baa la garan waayay markaas Facebook lagu waashay markaas lagu wareeray markaas magaciis adduunyo dhan war walaal aniga hadda intaan qori soo qaatay ciridkayga jag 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 aan ku sii dhiiga ka imaana maho ya wiilka iyo gabadhooda waa lagu waashay waa lagu wareeray wiilkii dada caynaayo gabadhii dada caynooyo wiilkii waa xanaaq hadana cod uu soo duubay meesha soo dhigay gabadhii hadana maxay soo sameyn doontaa ayadana ma cod kale soo dhigi doontaa ma iska daysiin oo ka dhexbaxdiin maxaa shaqo idinka jirto waxa shaqada ah oo idinka jirto oo aan wax isugu diraysiin oo bishab caana lagu jira oo wax u buunbuulinaysiin mii sheegi kartiin
mid kale waxay soo qorayaan qaar waxay soo qorayaan oo aan arkay ha saddex sano xaaraan iskula jiifeen kan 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 dhahayaan ya wariyaa soomaaliba xoolo xalaale maba haystaanbu soomaali dhana xaaraan ku dhex jirta dhiiqo ku jirta soomaali oo dhan ayaa dhiiqo ku jirta ya soomaali oo dhan ayaa dhiiqo ku jirta haddaa wax xadid waa dembi haddaa wax qabyaaladaysid waa dembi haddaa dayn lagugu leeyahy bixin weyso waa dembi haddaa ilaahay ka cabsan weyso waa dembi haddaa wax kasta aa qof caysid waa dembi madaxda anaga maantay canshuurta dadweynaha inta cunaan ayagii isku dilaayaan madaxa isku haystaan waa dembi war fartii la qaadaba soomaaliya dembiyaa ka jiro fartii la qaadaba you move one finger waa dembi you move one finger waa amayba wasmada aa ka qaylinaysiin ugu sahlantaa oo labadaas qof ayagii ilaahay ay ka dhexaysaa oosan dad dembi ka gelin ayaga iska galeen midda kale intaa ilaahay ka baqdiin soomaali dhan xalaal may ku wada dhalatay cunug wecele kuma jiro xaaraan layskuma waso runta sheega war runta sheega runta runta ka hadla kaba soo qaad safiya ninka hadday saaxiib la ahayd ma naagtii ugu horreysay oo nin saaxiib la noqotaa safiya meeqa naagood oo soomaali ah war buurkarole yaa u furnayd buurkarole waxaa idin su-aalaa buurkarole yaa u furnayd muslinana isku sheegaynaaye guri dhilo oo sharmuuto buurkaroole soo guri dhilo oo sharmuuto mahayn ya muslina la ahaaye maxaa loo dudumin waayo oo loo naagahana loo qaraaci waayo loo xirxiri waayo jeelka loo dhigi waayo soomaali wax xalaala ma hayaan wax xalaala inta haysana hadday jiraanna waa in yaroo kooban oo ilaahay ka baqayso xataa haddaa istiraahdid iska ilaali xaaraanta si unbay kugu soo gelin waa laguu soo gelin xataa yaa xataa haddaa laakiin haddaa adiga qabardaar ka tahay micnaha wixii xaaraan kuuma ah may fahamtay marka boomboniska intaa iska daysaan oo edabdarada ka baxdaan oo wiilkan iyo gabadhooda warkooda iska dhigtaan walaal danaha kale lagaa aan ka hadalno danta kale aan ka hadalno waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara war adayba kaa caddahay war adaaba yaaban war adaaba distaasir ku jira war waddankaagayaa qariban war inta kenya kaaga dhigan war inta etoobiya kaaga dhigan war inta mataqaanaa mucaarad iyo waxaa isku dhigan muxaafid war maxaeeda maalin kasta magaaladeennii oo maaragtay bilicdii oo mataqaanaa soomaaliya everyday dagaal iyo xabadaa laysugu bootaynaaya war waxaas dhan maaragtiin miya masafiyo iyo cunugan jeegada weyn basa aragtaan ma labadaas qofa aragtiin nolosha kale oo adduunka taal ma aragtiin miya gabadhii halkan soo istaagaysay ee dhahaysay cawradeenni iyo cawradiisa la isku meheriyo horta waa sax ninka ay naagta hadday isqabeen maxayba meherkuba muxuu yahay cawrooyinka inay is arkaan marka haddii ay safiya iyo ninka isqabeen anigu sawir qaawan ma arkin safiyo wax lagu samaynaayana ma arkin laakiin hadduuba xataa soo dhigo waa gabadhi shay u sheegtay waa gabadhi say u sheegtay cawradooda waaba la isku meheriyeyba waa sax ma igu raacsantihiin ya cunugaaga xunka ahaan kuu sheegaya marka oo edabta daran gabadha intaa taleefanka ku wacwacatid hadallada iska duuduubaysiin waa edab darantahay jooji nin ragaa ilaahay kaa dhigay hooyana way ku dhashay wayna kula dhalatay gabadha warkeeda u dhaaf naasafiyo adigana ninkaa hala hadlina faraha ka qaad intaa ka badana raadinina dhibaato oo ha ka qaban taleefankiisa meesha sheekada waa xumaatee dhiiqa unbaa kasoo baxaysa hadda kabacdi wax fiican kama soo baxayaane hadda kabacdi dhiriq iyo dhiiqa iyo waxaa kasoo baxayo wax edab darane ninka hala hadlin taleefanna ha ku wicin yuuna kusoo wacan ku dami markuu kusoo waco waay warse adiga what are you proofing maxaa rabtaa pointiga aaratid inaad samaysid muxuu yahay pointiga aaratid oo rabtid inaad taabatid muxuu yahay niyo war niyo nin iyo naag markay noqoto yaa annaga naagtaa la jirnaa oo u hiilinaynaa oo dumar baanahay gabadha faraha ka qaad hadalladeeda meelaha soo dhagdhigin ha ka hadlin qabyaaladan xun iyo caatifadan xun oo soomaalilan laga yaqaanana niyo meel iska dhig dhig meel
waxa aa ku dhegintahay waa dumar, waxa aa warkeeda meelaha soo gelgelinaysa waa dumar. Ku fikir walaashaa iyo habartaa iyo walaashaa walaalkaa tuu qabo iyo mataqaa abtigaa tuu qabo iyo ayeydaa hooyadaa dhashay. Ku fikir niyuhu gabadha warkeeda dhig dhig, wixii caytamaa ha caytamaan, wixii qabiil ka hadlaa ha ka hadlaan, wixii haddii dee adiga ulajeedo kale aa leedahay oo aa rabtid gabadha inaad dharka ka wasakhaysidna, dee anaa ulajeedo leh dheh oo anaan gabadhaa marnaba dhaafayn oo dhibaatadeedaan rabaa oo ceebteedaan rabaa oo mataqaanaa xumaanteedaan rabaa oo nin mowqaf leh noqo oo caddayso. wax kaa galay ma lahan qof Soomaaliland ka soo caytamay iyo qof mataqaanaa Boruma ka soo caytamay, qof Dubai ka soo caytamay, qof Ameerika iyo Ingiriiska iyo ka soo caytama. Wiilow adiga shaqo kuma lihid, wiilow adiga shaqo kuma lihid. Shaqo waxaa ku leedahay gabadhaasayto. Hadday wax idinka dhexeeyeen oo ay dhammaaday, the game is over man, is over, sheekada waa dhammaatay waa. There is no reason aa gabadhi ma aragta usii dabagegashid, warkeeda banaanka usoo dhigtay baq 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 baq. TikTok waa ka nasan lahay, madaxa iga xanuunay, waa ka waashay, waa ka wareeray, abateed xuma cashadeeda soo gatay, ma aragtaa ma cuni kari xataa. You see, I can't even eat it, abateed oo ma hayo, ma aragtaa. I show you abateedkii ay iga xirteen. Wallahi been inaana sheegay oo billaahi oo tallaahi, you fucking against my abatay, ma aragtaa. Cashadii ay iga xirteen, abateedkii ay iga xirteen, abateedka alle idinka xire sheeka xumadiina, abateedkii ay iga xirteen, cuntadii xataa uma haweynaayo. Marka iska dhaaf niyo, nin ragaatee gabadha warkeeda u dhig, u dhig gabadha warkeeda dhig. Waxna ha soo duduubin, waxna meelaha soo dhigdhigin. Maxaa maxaa ku haya, maxaa ku wariya? Hooyo kuma dhalin miya? Walaal ma lihid miya? Gabar walaaloo kula dhalata ma lihid miya? Wariya maxaa sikaa eh? Wariya waa cunugaaga xunka oo madax weyn. Wariya gabadha faraha ka qaad, faraha ka qaad, gabadha faraha ka qaad. Furuq iyo fanjig ku dile gabadha faraha ka qaad, ka qaad. Calaama kaa iftaye, ka qaad gabadha faraha. Oo warkeeda ha soo duduuban, oo meelaha ha soo dhigin, oo ka hadlin. Oo qofkii kaala hadla waa edab daran tahay ku dheh, ha ka hadlin. Maxaa si kaa eh wariyaa maskaxda, maxaa si kaa eh, maxaa si kaa eh? 21,000 buu rabaabaya caraweela soo quraysaa gabadhu. Ma waxay ka shaqaysaa Washington, bangigeeda ku yaallee ka shaqaysaa 21,000 se muxuu ku galabsadoo lagu siinayaa? Su'aalaa ku su'aalay ani gabadha hadlaysana waa maqla. 21,000 i weydiistayna ma maqla. Waa arka iyadoo hadlaysa shiino culi la hadlaysa waaba difaacaysayba saa victim u ahay buu victim u yahay dhehaysay. Walaasheedaanu ka maqalnay 21,000 walaasheed. Markii daacad aniga walaasheedaa ka maqlay, naagta garbisaarta cagaarka ee wadato oo dhehaysay faraanti buu ku sixray, faraanti gabadh dhehaysay. Micno male tuuka duu raba ha ahaado, laakiin gabadha inuu ka hadla ma ahan. Gabadha warkeeda dhig wariyaa, isku xishood wariyaa. Sheekadu hadday intaa ka waaweyn tahay oo sheekadu dee ila sida la ogyahayba waddanka gobolka awdal la dhahaayo ee Boorame, ayagu Soomaali ma diidana, laakiin Soomaali waxaa diidan Somalilan. Gabadha haddaa Soomaalinimo ku maagaysiina waa another story, waa another story oo Soomaalinimaan gabadha ka urinayaa dheh, yaa oo qabyaaladan ku haystaa dheh. Because nimcaan hilaacba Soomaalimu intii la ogaa ku xirnaa, sax yaa? Qofkii Soomaaliya koob sheeha ka soo cabba waa xirtaan, sax yaa? Haddii aa gabadha Soomaalinimo ku haysatidna, dee niyow Soomaali baa kaa badane. Afkana jaambad baa lagaala dhacaya ogow, jaambada dee ree waqooyigaa ka bartay, jaambada jaqafkaa laga wadaano. Mii fahantay, afka jaambadaa lagaa gelinaya. Gabadha haddii aad qabiil ku haysatidna, dee faraha ka qaad. Haddii aa nin raga tahay oo gabadhaas xumaan iyo wanaag wixii idan dhex marayba inaa ka hadashidba ma ahan. Ninka ragga ah inuu gabar ka hadlaba maa, ninka raganimada loo aqoonsan yahay. Niyow raganimadaada dee wax ka dhiman yihiinna, noo sheeg oo raganimadayda ayaa daciifa dheh, yaa oo bidwiina ahay dheh, rag iyo dumaraa u dhexeeyaa dheh.
لكن ننك رجأة ناك إنو أفكو كتاجة خلط واي إنو كهل خلط واي مي فانت مد كالي إن ننك هرجي سجوغا من اللي حيرويو يا قبل فردوس انتي كو انترفيو وقال سي توبي مجوغ نرجي سجوغا ما هو يا ما الحيرو اديرون للشيغا وحيرا يا بس كيربا marka sheekadu aniga filinka intaan waa igala waaweyn yahay waxa reality-ga aan soo ogaan waxa runta oo runta oo runta aan soo ogaan waxa runta ah hal soo ogaado wali ibil sheekadu intaan waa igala waaweyn taani sheekadu meelo dheer dheer ay maruusa nixidii la muuqataa نحاو أركتان يا إن عرويلو وحي سو قرطي شيكدو واقبيالد ولا ويلا موقتا عرويل شيكدو ساس ويلا موقتا صوتو أهدي يا إن مقرانا يو فيلن كانو دنوا فيلن اقول علسوا قبيالد دنا مفيعنا أنا قوة 100% I know سومالان قبيالد وكفيعين Somaliland qabyaaladu way ku fiican yihiin aad ay ugu fiican yihiin waxaan loo tilmaamin ba qabyaalada ka jirto waxaan loo tilmaamin ba qabyaalada ku jirto cid kale haday waayaan ayaga is qabyaaladeena 100% taas waa ogow waxina caan ku yihiin waxa caan ku tahayna ceeb ma lahan إن سعدية نور أنيقا كدمو أنيقا وحباها إدين أنيقا قبدا كومد جني ساحب مكود جني إن دادك كدمو كودا أنيقا يقود إهن مركا كواد مركا لباد إن أنيقا قبدا ميديها مكينين أنيقا قبدا ميديها مكينين أنا بقاتر بلاه كجوغ اللبضوض إي وركوض مركا هردك سوكعو إسدها بالأدونك في فير بط صفي تسمئي نينكي با صباحي مي فهمت سيحة مركز هاي أيجي كسي جرماشة مركا أنو قبل دكو مدقيني قبل أنا وحي إيقاها ليس مجرت ويلك حتى وحي إيقاها لي مجرو أنا أبو أدودو يفرحك قادر هو مدكال أنا أبو ويلكو كود جنب بكوس ويلك قبل إنو كود جنب بقى هبا وخلدين هاي بقى قبل دا قلت إيه صح لبضا بقى إنو فرحك قادر إيهيد واكو فهمي أوكي واكو فهمي Don't worry, darling. Okay, Sadie Noor. Okay. Aniga waxaan rabaa wiilka gabadha hadalkeeda inuu dhigo. Inuu faraha ka qaado. Inuu san ka hadlin. Inuu san qofna ka wareysan. Inuu san that's it. Waxa point ay leeyihiin gabadha wareysatay. Meel public ah soo istaajiyay. Wuu hadlay. Wuxuu ku hadlay ba. Xumaan iyo samaan ba. Asaga u taala. Waxa wixii ka dambeeya marka maanta codku u soo dhigdhigayo wuu ku qaldan yahay war dad yahow ma beenaan sheegaya codku u maanta soo dhigdhigayo ya wuu ku qaldan yahay because codkaas waa private waa asaga iyo iyada wax ka dhaxeeya private ka inuu banaanka soo dhigana ma wax aniga iyo adiga aan ku wada hadalnay oo aan taleefankeena ku wada hadalnay inaa inta soo qaadid duubtid banaanka aad soo dhigtid waa khald قال كدل قرتي سنسي تاس عنو واكو قلدين يا قفكي كراعة سعدي علي قف كان سو قراي فيديو جي وسمدا آو أنا ما أركن فيديو وسمدا أكال لي نايا حشوت سعد علي حشوت نايا حشوت فيديو وسمع أنا ما أرجع بلك وسمع وسمع سنك كاك شيء ما الله قال فيديو وسمع هنا فيسبوك يوحل صو صارو وعلى ربوضة لقو قبنايا أنا عبد القار نين هبين ألابتي سجعنت أسوق وها يا بلا وصار دقي يا سكرين شو ذا كقاضي وصار دقي أنت عن ربط كبحنو يقول بحي هل بلا لي جد نك إذا قدرنا ويا أو واحد يصار دقي أنا هل بيك هل بل اللي يقول ريكور بحال كلي يقوي لما أقول مرك marka lama ogola ee waxa saytana waa ceeb xishood i don't think so waxasna inay jiraan ma umaleynayo
waxa waaye hadday jiraan cunugan madaxa weyn wa uusan qarin lahayn. sawirka caadi waay, sawirka caadi waay, sawirka gabadhi ma qaawana, edab darro ma samaynayso. Sawirka waa caadi, gabadha way haystaa, TV baa laga arkaa, meel walbaa laga arkaa. Marka sawirka waa caadi. iyada intee ku noqday kan ay caynaya aniga ka waran ama canab waa naag sawir nina u saaran ka war waryaa niman yaho waa la waash mr nimankiibaaba naagihii ka fikan la'ayaa ninkiiyaa wuxuu soo qaadanayaa naagihiiya waxay soo qaadanayaan sawir nimeed ninkaygaa qaba sawirkiisaa ii saaran naa ninku qaba male oo naartii ka dhex qayli ee sawirkaaga soo saara meesha. mid kaloo qabyaalid ku hadlaayana waa kanaa islaanta wiilka weeye muno xaaji alla naagahaanay tanaa iga tagay dambaajina muno adigana bay adigana bay aniga qofkii waxun soo qora I don't care ama gabadha ha caayo ama wiilka ha caayo blogga ku qabanaya I don't care. muno xaaji waxay soo qortay inta wiilka way xuugtay naag nin ma xuugta naag ayadaa la xuugaa been lay kaa dibad kaala xad baa tahay naag ayadaa la kufsadaa naag nin ma kufsato been lay waay. codka uu duubay dhegeyso qofkan wuxuu soo qoray maama runtaa waxaan aaminsanahay ninka ayaa ka dumay waayo waxa codna u ah codka waxaa caddayn waa codka uu soo duubay ay is wadar weydarsadeen maxaa keenay bannaan kakan wallaahi waan ka xumaaday. Haa, ninku waa khaldan yahay gabadha cod ay ku wada hadleen ama xumaan ha ku wada hadlaan ama samaan ha ku wada hadlaane waxa weeyaan waa anshu xuma banaanka inuu soo dhigo cid taas uga garaynaysa ma jirto. Waa edab darro, waa kaalaxnimo, waa saqjaarnimo. This is privacy. Hey, privacy inuu codkeeda gabadha banaanka soo dhigo ma ahan. Beryahana soomaalida waxaan way ku taabayeen micnaha qof kastana ha iska aaminina waxaa rabtiina ha kula hadlinina waxaa idan dhihi lahaa gabdhow xataa hadda sawir iyo waxbaa laga sheegsheegayaa dadkee codadkiina ilaalsada codadkiina iyo waxaa ku hadlaysiin ilaashada ilaa qofkaas boqolkiiba boqol aa isku hubtid ma ahane. Hadduu qofkaa ilmahaaga yahay, hadduu qofkaas wax isku tihiin, yes la hadal, no problem. Laakiin ninka ku qaba xataa walaalay wax xasaasi ah ha kagala sheekaysan in the phone because waa ujeedaa you end up here, halkaana kusoo dhammaanaysaa. Aaminkii laa taaamin waa sheekada hadda laa taaamin ha lagu kala yaaco waa sheekada yaa warniyow aadaa ku qaldan tahay. Hadday dadku dhaleen ha ku ceshtaan. Waxa weeye gabadha waxaa iskula sheekaysateen maaha inaad publiga ka keentid inaad ka hadashid. Midda kaleeto gabadha inaad tiraa isma aanaan qabindii oo kusoo celcelisid ma ahan, waa ku khaldan tahay. Niyow haddaa rabtid beenaa sheegaysaa sheekada markay kugu xumaataa ku inkiraysaa gabadha qabitaanka may fahantay. Ayaduna kolay bili aadan waayo warqad iyo waxba meelaha soo dhigi doontaa iyo shiiqii idin nikaaxiya adduunyaa loo wici doonaaye niyo adigu waa hadashee jawaabtaadana waa heli doontaabay ila tahay say ila tahay yaa jawaabtaadana waa heli doontaa because meeshii la isku guursado shiiqaa wax isku nikaaxiyo markhaatiyaa joogo yaa dee markaa adigu gabadhiisaa u ceebayso oo tiraahda maba aanan qabin
de ayadana wuxuun bay samayn doontaa oo kaagama harayso. Marka isku xishood niyo, isku xishood, isku xishood, niyar baad tahay, niyar baad tahay, beenta daa, edabdarada daa, war gabadha adinkaa shalay wax isku dirsadeen, war maanta inaa ka hahadishid maaha, war inaa dariiq soo dhigtid maaha, war codkeeda inaa soo duubitid xaq uma lihid, war daads waa privacy waa, war ma taqaanaa cod adiga iyadu ku wada hadasheen oo private inaa soo dhigtid, sharciga muslimkana maaha, sharciga gaaladana maaha. Sharciga muslimkana maaha, sharciga gaaladana maaha, sababtoo waxaan waa wax sikreeda oo labadiina idan ka dhexeeya privacyna idiin ah. Mii fahanteen. Marka walaalo aada u qaldan tahay saaxiibyaalo, aniga waraa idiin ha ayaa sheeka idiin ha, aniga sigaara cabaa, marka sigaar la'aana maba ahaan kariba. Yeah, marka I have to find my cigarette oo qolka fadhiga aniga meeshaan waa meeshaan seexdo, sigaar kuma cabi karo, so I have to go my room. Where's my cigarette now? Nervousa isku noqonaynaa sigaarka hadii la waayo, waa hele waa hele, hadii kale tacadeeda dhicilahayd. Mii fahanteen saaxiib yaal. Marka nimankana gabdhow iska ilaaliya, gabdhow nimanka iska ilaaliya, horaa la idinku sheegay nimanku waa idinka cad goosanayaan, ma garanayo waxay idinka cad goosanayaan. Midda kaleeto ragoo dhan ma ahan, ragoo dhan waxa waaye dusha la iskama saarna, ragoo dhan ma xuma, gabadhaba intaasoo nin oo rag e baa u hiilinaysa oo la jirta oo ka gubanaysa xumaanteeda. May fahanteen. Marka ragoo dhan isma kor saarna, wixii xun ayagaa xun. Wiilka madaxa weyn aniga waxaan aaminsanahay inuu khaldan yahay. Yaa niyo isqabo qaabkan maalin kale kishalayn doontaay, maalin kale ayaa kishalayn doontaa qaladkan oo dhihi doontaa aloo maxaan saa u sameeyey. Anigaas ay ii jeediin inta qalad aan galay oo aan ka shalaayo madaxiinay ka badan tahay. Qofka marka uu yaryahay talada meel bay kala boodaa. May fahanteen. Marka taladaada iyo meel kaala boodin, shaydaankana iyo wax kuu buunbuunin, gabadhaasna yaan lagugu dirin. Walaalow gabadhaa ceyshkeeda cuntay, yaa way kusoo biili jirtay, lacag bay kuusoo diri jirtay, ilaahay ka cabso. Ceyshku ku qabay haddii lagu dhaho wax fiican maahan, wuuna ku qabanayaa. Kaleex gabadhaas ammaansi, gabadhaas hadda waxba maba u reebanba, waxba umaba aadan reebanba, waabad ceebaysaba. Aniga waxaaba igala daran sawiradii iyo wixii lasoo dhigdhigaya la sheegayay, yaa ismaba aanaan qabinaa madaxayga ka yeerow. Samay fahanta. Marka niyoho kaleex gabadhaas ammaansi, gabadhaas ilaahay kaba kaleexo, kaleexa gabadha, kaleexa gabadha. Hooyadaa kaloo ma joogtaan u dacwoonni, war hooyadii argaysa ma joogtaa, waryaa u sheega hooyadii ninkan hadduu hooyo leeyahay gabar islaameed maantoo dhan inuu saa u caynaayo u ceebaynaayo, war ma loo sheegi karaa? War hooyo ma leeyahay ninkan iyo aabbo? Hooyo iyo aabbo wax u sheega ma leeyahay ninkan? Casho xumo iyo dhaqana aqoonin iyo dhaqan Soomaaliyeed, iyo dhaqan Soomaaliyeed ayuu ka tilaabsanayaaye. Niyahu dhaqanka Soomaalida iyo Islaamka ha ka tilaabsanin. Niyahu qabyaaladda maskiintoo caatifada yaroo ku haysana iska daa. May fahanti, iska daa. Gabadhaan meeshii rabtay aadi kartaa, Soomaaliya tegi kartaa, Soomaalilaanay tegi kartaa, Puntland tegi kartaa, Jubbaland tegi kartaa. Waa gabar Soomaaliya, Soomaalilaanay kasoo fakatay maa ugu dhigan tahay, waa kaa yaabe. Oriya leave her alone, leave her alone, leave her alone. Faraha ka qaad Master Abdi Madaxey, yaa madax gurbaan, madax gurbaan. Gabadha dhaaf, gabadha dhaaf. Waxaan ka baqaa niyo ishaas halkaas kaa raacda iyo dabdarada halkaa kaa raacda, ma dhalays inaad noqotid oo 80 adoo jira wax garabka ku qaaba ku qabta aaweysid. Wax walba ili iyo allaac ay leeyihiin, 80 jir gabloona maxaa ka xun? Wallaahi inay kaa raacdaa ka baqayaa taas. Ee gabadhaas cafis weydiiso, weydiisa cafis. Naagaha wax ka il kulul ma jiraan wallaahi, oo billaahi watallaahi laguluma soo rogaayo. Meel xumaana ku dambaynaysaa wallaahi haddaadan safiyo aadan cafis weydiisanin. Yaa ilaa waa ceebaysatay oo waxaa tiri xaaraana ku haystay. Yaa
والله وبالله طلع مال حم ايا كسو جين سني سا 80 جير قبلنا او غرب كيس الله كبحان نقنيسا والله وبالله دد كان وحبا يكو بومبونين دد كان وحبا يكو بومبونين نيهو نينان كو خري دونين نينان كو ري دونين يوسن كو فورين نيهو دد كان يقبيالدان يعاد فدان انت اسكديس اذا بدرد جوج قبداس نفراك قاد وحا اوريبتا دمي جرتي فراك قاد wadna ogaan doonta wadna ka shalaayn doonta waxa miidiyaha la taagan tahay adigu wad waxa isleeda dad baa ku sabcinaayo ku magciisiinaayo kano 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 ya waraa dadka xataa day ku soo dirdiraan gabadheena ay sidmaan gabadheena wax ka sheegtid maahan gabadhe damirkeeda ina wax u dhintid maahan shakhsiyadeeda ina wax u dhintid maahan dumarnimadeeda ina wax u dhintid maahan qofka aams ugu haay ma guriga abartiisan jooga waa iseen aams guriga abarta maan jooga Why you keep saying arms? Niyo amanagia hey amusin in aniga. Raga sharafta lo mesh kujire. Aya raba inan u magi isi yo. An lahal lo on doho. Mi'na wala liyal. Wa fahmi kirtin. Waxan kahadla aniga. I know boqol nin oo rag oo fiican aqaan boqolaal aqaan boqolaal nin oo rag oo fiican ya oo naxariis oo walaalnimana oo ehelnima leh oo dumarka xushmeeya oo madaxa u salaaxa oo wax kasta sameeya Fatoush binti Fatoushay wiilka eedada uu ahay ma jeceshahay marna waa isoo weydiisaa waxa ay tiraahdaa ma taqaanaa Sharmaboy ma eedda u tahay haddana waxay leedahay Sharmaboy eedadiisu waa ku salaamay hadda wiilka daa jeceshahay Suuriyada isiidee ninka afar baa u banaan hallo aroose ya Suuriyada isiidee waana kaftan ya xanaaqin wala ma kala xanaaqaan marka inta rag aan aqaano oo fiican maahan in ay xunu waxba aan ahayn oo gabar masaakiin oo walaashiisu in adeertiisu ma taqaanaa dumar advantage ka qaadanaya in ragga dhan loo wada caayo ragga dhan moodo xuma boqolaal nin oo rag baa hadda safiyo u heelinaysa sax boqolaal nin waxa laga yaabaa gabadha inay TV ka arkaan ama iyadoo heesaysa arkaan ma ahna inaysan aqoon baa laga yaabaa sooma marka dadku isma kursaarna micnaha aniga always naag ragga ku tirsana ahay ragga aniga iyo dumarka ragga isku fiicanahay moor aniga ragga raaca marka I know kumayaal kun oo nin oo fiican kumayaal kun oo nin oo fiican ya in ay jiraan oo ogsoonahay mi fahanteen marka raali ahaa dee ragga qaarkiisu ya magacii mbaa meesha soo galaaye naag markii maxaa kaaga xishoodaa wiilka eedadu ah ma wax laga xishoodaa daa jeceshaa waa jeclaan kartaa nin raga waaye maxaan ka hadlay macaantu waxna ka hadlaynin haddaa jeceshaan ku dhahay anaa ku raadinayay Suuriyada isii that's all soo qabanaa wiilima inta dhigta soo qabtaan dhahay yaa marka rago inta xinba sheega inta edab daratan inta edabta darana sheega nood rago dhan yaa abiyaashina ku jira walaalihiina ku jira mutaqaana in ragga suuud cali tan jacayl ah Sharm Boy fil darro ay kulaana bax blogaaga qaado suuud cali soconaya Sa'ana ayaa ku qaraarin Sharmaboy. Sharmaboy naag baa dhashay dhal. Haa, nabiyadii dumar baa dhalay calayhi salaatu wasalaam ilaa nabi Ciise maahane intaasaytu inta weli ah inta shiiq ah inta injineer ah inta mataqaana diyaarad wada inta bas wada inta taksi wada inta bishkuleeti wada inta markab wada. Ya? Naag leh ma dhalinino. Ya?
nin xun iyo nin fiican naag leh ma dhalinino. Ya marka maxaa tiri asaga markaan soray ka bixinayo ma ammaan baad iiga dhigin abo maya maya wax ammaan la dhahay wax caytin la dhaho ma jira habar yar hadalkiisa dhanba maa iska days habar yar hadalkiisa iska da aniga sharm boy waaba isdagaalamaba isku fiicnin maba isla hadalnaba hadday kaaga macdahay laakiin stiil waaridkiisa ahay xushmada u haayaa xushmada u haayaa may fahantay walaalkii iga weynaa dhalay ay respectiye ilaa xaggan laakiin wixii family ah familyga markasta isdagaalaan أعوذ بالله أفك الله مي قاد كو قري عداد تسبيح سنويد روضو روضو أرتو هاي روضو ليلو روضو قبيالد ماكو دا يقول عينوسا ليلا دا وحوصو الشيغة ليلا دا حنت اي وريرتاي اي سيل كد حريقة كقال اسكما سيبتدا isku kaadisada ah isteega lagu qodo wax u soo sheega dhillo aniga day caynis anaa kaa cay badanaa ma ogdo dhillo afka duu qaloocsamaan cudur waa cudur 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 ilaahayna adiga mas-uul kama tihid af qalooc ana keligay iguma dhicin ummadda dhanuu ku dhacaa muslim iyo gaalo waxaana la dhahaa minor stroke kadaa taqaanee minor stroke la dhahaa may fahantay af qalooc aday ugu caynis jiro waa jiro ilaahayna ma la isku caayo may fahantay jiro la iskuma caayo may fahantay ee waxa la isku caayaa geedka dixiriga dhag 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 hooskaasiina la isku caayaa minor stroke waay af qalooca ama shimbir ay soomaalidu u taqaanaa kelebad yahay baloogaagana bash ku dheh bac ku dheh rootida futada iska geli soo qorqoraysid animaa u bixi rootida futada iska geli yaa kudhe kudhe magaceedii caraweelo u sheeg rootida futada iska geli kudhe maana cabdicali hay seetahay saaxiib abaay ii waran u sheeg rootida futada iska geli dhe rootida aabbaha futada ka geli iska geli iska geli dhe futada sharmuuta neepi iska dhigo jub isku sii thank you fatush binti thank you maana cabdicali dalab abaay yurub qaaliyey dee dadkan yurub iima yaqaaniin walaale waa iska keecayn weyaan maxaa ka taqaanaa dee walaale ummadaanaytu meeshaana lagu soo habaaray babababba adii waaba itaqaanaa ab iyo awow iyo meelaan ka imaadaaba ii taqaanaaye yaa farango le ii yaqaaniine maxay iga yaqaaniin maxay iga yaqaaniin على كل حال هذا كو سلام يا بايو ساري عبد علي المهاجي يا اديغي يا كل اهل هذا يا كل هذا كو سلام مركا ان وحان هادلكا ام هايا قبل الدهايو صفيو تسمو صفيه تسمو باي ما انت دمرانا لا تهي انغا دنا كل جيرنو cunu gaas madax weyn oo maaragtay inay filinka iyo qabyaaladda iyo meesha ay ka wadaan wax waali isla fahmay may fahantay marka waxaa ogaataa dadka dhan inay kula jiraan midda kale aniga rag markaan caynaayo boqol raga oo fiican boqol raga oo aad yaabaysid boqol raga oo gabdhaha la jira boqol raga oo gabdhaha u hiiliya boqol raga oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo bil aadannimo labaa jirto laakiin raggu iskuma jiree kuwa xunxun ayaa ka hadlayaa markastana apologisa aniga ka dhiibaa ragga inaa caayo ma jecli sababta aana ragga u caayaynin ragga waa garabkaygii waa walaalkay waa kii ii hilin lahaa waa kii garabkii qaban lahaa waa kii wax isiin lahaa sow raggu isma saarnee saqajaamada ka hadlayaa kuwa saqajaamiinta ah ayaan ka hadlayaa sida ninkaa madaxweyn oo kaleeto oo cunuga ilkaha waaweyn a umalaysid doofaar gocoso qodanaya yaa waa aragteen doofaarka soomaaliya joogi intii ilka waaweyn ku leeya cunuga xunkaa u malaysid qofkaan i caynaayana aan soo qabto habartaa saas looga siiyaa mahu dhiladii ku dhashaa saas looga siiyaa maadafakihii ku dhalo was deeqa axmed waa naag nin sawirkeeday soo saaratay waa naag waxsas ii caynaysa
عبد الرشيد عبد إساق. marka ragu isma kor saarna ragu isma kor saarna ninka xunaan ka hadlaya ninka stupidkan ka hadlaya ninka bastardkan ka hadlaya ninka gabdhaha guntugooda ku wareeraan ka hadlaya ninka aan gabadha ka maarmin marna tuugsanaya marna caynayaan ka hadlaya ninka waxaan ka hadlayaa iimaan taniga ninka waxaan ka hadlaya aan sharafta lahayn ninka waxaan ka hadlayaa aan wanaagsanayn laakiin ninkii wanaagsan asba wuu is ogyahay inuu wanaagsan yahay ayaga xataa wiilasha waa nala dhasheen inaan caynama gabdhahana qaar xunxun waa ku jiro gabdhahana qaar xunxun oo edab daran oo aan xushmaynin walaalood oo aan ka baqinin oo magaciisiga ku jiraan may fahanteen habeen horena waa idiin sheega haddana waa idiin sheegooya marka wiilalow raalli ahaada nin haddaan dhaho because nacaskaas ilkaa waaweynba ninnimuu idinla wadaagaa ninnimuu sheeganayaa may fahante laakiin inaydaan general ahayn oo idaan sem ahayn ogaada oo ha u qaadanina micnaha ha u qaadanina inaa adinka idinla dan leeyahay marka aan nin wax ka sheego ninka xun my meaning is ninka xun oo gabdhaha ku mashquulo oo candhadooda ku mashquulo oo safaleetigooda ku mashquulo oo gaarigooda ku mashquulo oo shilinkooda ku mashquulo uu haddana inta dhaco oo cuno yaa haddana kasii raadiya baad iyo edab darro iyo meel xun iyo wuxun kasii raadiya kaasa aniga sheegaya isma kor saarna ragga ragga isma kor saarna saaxiibyaal markii horena waa idiin sheegay gaaja ahay socontaan doontay hadda abateedkii waa ii furma waaqi qayliyay soo ma marka gaaja ahayse boga i xanuunaya biliis ii sheer gareeya kow dhahaya waxaa haysiinna igu soo qufoo bal ana wax ii saa'idiya bal wax ii sheega bal maxaa an le maa maanta dhan daldal maayo maxaa ila jeceshihiinu horta war maa idiin sheega beryihii ugu dambeeyey bisha shabcaanaan ku jirnaa kowdhe aan isu duceyno ilaahay qof walba muraadkiisa inuu ilaahay u sahlo oo khayr ah muraadkiisaoo khayr ah yaa oo wanaag ah intii dhimatana ilaahay unu naxariisto annagana inuu ilaahay nooga daba naxariisto la iscafiyona walaalayaalo la iscafiyo oo ilaahay dartiis laysu cafiyo may fahanteen intii wax garanaysaa ama ilaahay rajo ka leh ay ma aragtayeen waxyaalaha xunxunna ay inta fiiriyaan kasii jeestaan waxyaalaha fiicfiicanna walaalahooda la wadaaga allaha naga dhigo may fahanteen kulligiin intiina meesha ku jirtana kiina xun iyo kiina fiican waa idan jeclahay may fahantay khayrna allah idan siiyo anigu qof qaldama ma la yaabo because amba waa soo qaldami jiray intaasoo dhibaan soo samayn jiray yaa marka qof khaldan haddaa arko ma la yaabo waxaan isdhahaa bartaa mari jirtuu maraayaa qofkaana yaa marka ogaada bini aadanku waa qaldamaa laakiinse qaladka inuu kasoo noqdo wax ka fiican malahan khaldan laakiin qaladkaaga kasoo noqo ha kusii soconin haddaa kusii socotid dee mar aadan ka noqon karinaa jirta soo ma mar aadan ka istaaqfuraalaysan karinaa jirto mar aada ay cafi qofka dhihi karinaa jirto mar aadan maaragta ee tuuleyd noqonaysaa jirto laakiin kulli qalad waa la wada galaa midda kale waxaa ogaataan dadkiinaan qaladka ka fahmay dadkiinaan qaladka ka fahmay qofka hadduu xoogaa weyn yahay yaa waa inuu cibaadaysto oo qofka yarna cibaadada oo ma furna waxaa ogaataan qofka marba hadduu 4-15 gaaro uuba qaangaar noqdo yaa inay dadka isku dembi yihiin labada malaa'igoo korkooda saarana dembi u quraayaan uu qof walbana u baahan yahay cibaado iyo duco dadka soomaalida amarka badankooda waxay igu caayaan naayaa orod kitaabka qabso cimrigaaga waa dhammaadee marka cimriga kuma xirna laba jiraa dhinta hal bil jiraa dhinta midaa caloosha habartiisu adduunkaba asoo imaan kusoo dhinta may fahantay marka cibaadadu ma ahan waqti ma ahan waa markuu ilaahay ku haleelsiiyo
qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Muslima hadduuba qaangaar yahayna cibaadada aniga isaga isaga mid baana waa inuu Ilaahay caabudo, ana waa inaa Ilaahay caabudo sax. Marka kan aniga idhahayo naa habariya waqtigaaga dhamaade, ord kitaabka qaado, warweelyo yarka ama gabar yarta ah adigana ma ogid meel lagu soo jiray kitaabka ila qabso, ma ogid daqiiqad ma ku dhiman, sana ma ku dhiman, second ma ku dhiman, ma ogide adna kitaabka dhinaca ka qabso ilaa adigaba kitaabka waa lagu soo dejiyay. Marka taasna taasa idanka iraahday, may fahanteen kulligeena Allah nasiyo hanuuni, kulligeena khayr Allah nasiyo. Inti ii sheer garayn karto ii sheer garay, and I love you. Gaja ay qabatay waa baxay, sorry and thank you. Kam yara afartan franco, kam afartan sagaal ana garan maayo wallahi. Ani afartan sagaal ma jiro, laakiin qofka ka hadlaysid ma garanayo maadaa iska hadluusa mise anaa iga hadluusa, I don't know. Aniga afartan iyo sagaal ma jiro, afartan iyo sagaal saddex ku dar maxay noqotaa, afartan iyo sagaal saddex ku dar waa fahanta soomaaha intay tahay intaasaan jiraa. Marka mid kalena dumarka da'dooda meelaha public iyo laguma soo qorqoro, lama weydiiyo, be polite saaxiib, waxaa la iska dhigaa qofka maaragta xoogaa adiga gaaladu waxay u taqaanaa qofkaas waa ruut waay da'deedu i weydiiyaa lagu leeyahay xoogaa ma taqaanaa. In fact aniga gaal miihi, laakiin xoogaa gabdhaha da'dooda ya ha 52 intaasaan jiraa maxay ahaydeenay carweelo 52 sanaan jiraa macaanto may fahant. Marka gabdhaha da'dooda xoogaa waa loo gagabiyaa da publiga iska sheega ka war. Hadda midaan been u fiirilaa aan dhihi lahaa aniga 38 aan jiraano, 39 aan jiraa maya, 37 aan jiraa aniga war dumarka aniga Melbourne ila jooga 37 maba ka weynaadaanba, 40 gaartaaba yaa Allaahayba ku gaartayba yaa qof aan 5 sano aqaanay ama 6 sano ama 7 sano aqaanay oo ii sheegtay micnaha 8 sano ka hor baa wuxuu ii qiranayaa hadda 40 waxaan gaaray 7 ma hadda ma gaartay maya waxay ku leedahay hadda 42 gaaray ama 43 aan gaaray xataa 47 it's too hard to say. Ma iska dhahdid ilaaha kulahe war aniga waa kanaaf 52 sano jiraa yaa iga qurxoon ee arkayaaqe 52 walaa qurxa ah maasha Allah. Ala kul xal gaaja ay qabatay waa idin jeclahay, waa idin salaamay, I love you. Ii sheer gareeyo eedo shukriye sheer garee haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.